markii la qiimeeyay Puntland iyo wixii ay ku guuleysatay ama u hagaagay ama wixii ka gaabisay in lagu qiimeeyo kontekstiga Soomaaliya aan ku noolahay burburkii Soomaaliya kadib in dadal badan baa waxa loo galay in dib loo yagleelo dawladnimadii Soomaaliya waxa musuqmaasuq ku saabsan hoggaanka ee la yiraahdo magaciisa Tare لكن waxaan ognahay maanta in ilmo badan ay ka baxsan yihiin iskuulkii oo aysan joogin sababtoo ah iskuulkii baa wuxuu noqday meel lacag lagu tirayo waxaas dhigi kara anigu marka 25 sano kadib Puntland daadeeda iyo dawladnimada Soomaaliya meesha la rabeena ma joogo laba aan u kala qaadno bulshada reer Puntland iyo state-ka Puntland hadaa aqoontaadu wax walba ay gaarto iyo hadii shaqadaadu wax walba gaartid qiimo waxaa ku qiimeysan tahay qabiilka aad ka dhalatay ris subax hadii xafiisyada dawladda aad u kalaahdid waxa laga yaabaa wasiirka u baahnaayd inuusan iman shaqada lan horgalshay kaaga u nagadi booti ama uma horaa u yiraahdan afka mayga waxaan is leeyahay Puntland 25 sano kadib waxa u baahan tahay Puntland 25 sano soo socota noolaanaysa qabiil baan ka soo jeeda qabiilkaygu doorba kuma leh dastuur ahaanna waxba uguma lihi 25 sano Puntland aan laga helin hal xarun caafimaad oo dadku isku halleyn karaan shacabka